Soomaaliland tiberigii hore lafteedu ma aha, waa Soomaaliland intii hore ka soo kacday oo aada u dhaantay, aada uga fiican xagga horumarka iyo siyaasadda iyo waxyaabaha ta kale caalamkiibaan sidii ahayn. Waad ogtahay oo caalamku wuxuu ku dhowaaday burburkii Soviet Union-ka, wixii ka dambeeyey inuu super power quri jiray. Arrintu sidii ma aha imaka, markii bilowga sidaa ma aha. Strategically arrintu way iska bedeshay oo ruushkii uu soo kacay oo intii hore waa ka awood badan yahay imaka, ama intii maalmihii ahaan jiray burburkii Soviet Union-ka intii ka dambeysay. Wax weyn lagama soo qaadayna, super power qura kusoo haro Maraykan buu ahaa. Waddankan Shiinuhu xoog buu usoo kacay oo hadda tartan buu kula jiraa Maraykankii super powerka ahaa, oo dhaqaalaha kaalinta labaadna wuu yimi, militarigana meelaabuu kaga horeeya. Inaad ogtiin mooyaane, masalan maraakiibta badaha maraya dagaalka maanta, Shiinaha kaga maraakiib badan, kuna diyaaradaha qaada mooye maraakiibta kale dagaalka, Shiinaha kaga badan Maraykanka. Marka istaraatiijiyadii berigii hore ruushkii oo dib u soo labakacleeyo darkaysa iminku inuu isaga laftiisu aanu dab yeeshanaynin arrinta Ukrainen ma ahe cabsida laga qabo inuu marmarka qaarkood ku hanjabayo, walow aan seriously loo qaadan, haddana dareenkeedu dadku waa leeyahay inuu hubka nuclearka iyo hadal qaaday. Marka badihii la maray istaraatiijiyada maanta jirta waxa weeye sidii hore Soomaaliland loo arki maayo haddeed, baahidii baa jirta Shiinaa danaynaya badaheennan iyo inta geeska Afrika oo dhan iyo Afrikaba u arka. Markii hore waxay hadba ku wariyay inuu Soomaaliya loo tago, imaga waxaa dhici karta inay tamthiil halkan ku yeeshaan in amniga iyo nabadgelyada si guud baan arrintaa u dulmaray, xasaasiyad badan baa ku jira, in amniga ay sii xoojiso, inay wakiilo ku yeeshaanba xataa iska suuragala, ama si toosa ama si dadban ha u noqoto, waliba si toosa anugu leeha, aan weli gaarsiisnayd heer ambasadaro, waayo dowlado badan baa ku leeta, indora kule, European Union-ka waa ku leeyahay, Ingiriiska waa ku leeyahay, Ethiopia waa ku leedahay, Taiwan fuliba u aqoonsan tahay. Marka aqoonsi ka hadli maayo weli arrintaas waa arrin iska yar jiitami doonta, laakiin iskaashi nabadgelyo iyo mid dhaqaalaba sida horeba ka weynaanaysa.